هذا سوء شر وحوي وعدد كان عيرك يبه جريدو إن إسلام دقيهم بدخل ميو ربادية إليهم خلي أبارتا عوسك يبيه إن لغو درره خلي روب كدانا قبلها لك لقرسنج مريحانك يقوم الله يمكاهلك واسيدوك خلي أبارتنا نقا إيو بيه إسكو قبصدان خلي روب كدانا دبلها يكل قرسلان عرفتي النوع عاصه هيد ايو وحو بدل يا اسقو لربه انو دفاع جيجيه iyo dir dhaba iyo Soomaali galbeed iyo 8 milyan oo boqolka iyo xoolaag milyan la sheegay Itoobiyaanku inay dhulkoodi iyo qaataan rabaan ayag iyo hantoodi la wareegan ay rabaan meeshu difaac ka gelin laha ايو شلابي قرعيل يو حكومة شقول سيها بلنبل يو شلابي عوق يو هنر انت او نحيس امي سميل امي سا كيلومتر ايو نحيس شلابي يو در نبع ماشي سبن سبن عيد مدى صومالي اي قارين محمد سيا بريم محمد عرصة متر اي قارين ويتوب بي اتساو اوشر سنين نول كاسا صومالي دولي هذا هاي إلا ما انتاسنا وحا حدا كنتروله ابي احمد يتوبيان ايا كنتروله ويلشان ليو بوليسكا شعبك يعنى إتوبيانكا وبينو كل دهجران لكن إتوبيانكا عوضا إذا عضو حشيريان إني حتى قول من لو ريقين قديه مرحان دقنا إني لو ريقين بدا عضو شيريان أفرتي زين سعلا صورة فاي إني بقيدا لو ريقين نبسو قدو ديو سردون قضي عدم إتوبيانكا باي نبا إني شوان والله سعوتان كلين عيد مضا أتمس إيه كمي إتوبيانك والله سعوتان هرقيسة إيه كليه القنصل والله سعوتان قروا القنصل إنه فرية والله سعوتان حمر إيه سفارات كليه إتوبيانك والله سعوتان صوما شعبك صوما ليهدو يدو حال كاس لمرسين أيو أيو كان مانقابك أو دقنك أو أحمق أو أهبلك وكشا كينا يا خير مي أيان لأيو نوانك اللي هذا بهجر أو اسكو دعي oo afar nin soo sheegayo hadeeba run tahay oo cayr dilay maanta waxaan dhageysanay maantaan maantada ah odayaal cayra oo ka dacwoonaya maamulka shilaabo oo DDS-ta iyo maamulka qorxay ka dacwoonaya oo Mustafa Ajir Facebook kala hadlaya ayaan maantaan dhageysanay waxa ay leeyihiin odayaal cayr baan nahay waxaan deganahay Soomaali galbeed dhinaca shilaabo barkadaha nagi iyo dhulka nagi ayaa la aasaya barkadiiba ma la ka aasaya waxa ay Mustafa Muhammad Ajir inuu og yahay iyin kale war uma hayno laakiin warkan Facebook asagaan toos u marsiinayno oo ugu sheegayna in barkadaha nagi anaga cayr la aasayo waa maanta aan baan dhageysanay galinkii hore asalka warkiis hadaan dhageysan haddaan baan dhageysan markaan dhageysan soo gala مرحان كان وكهلا يو وحاي ودن بيس اللوية طبعا من او خير دينية او اسكو هل كفار هاي ورسم الله بهو ليو بولسكو اني دان كان بلنبل عياري هيد التولين كاية كقفاشان ما قال مليح بلوت كهربا ما افر بلوت كهربا ما لحاس مسديد بلوت كهربا مركي يودن بيس اللوية طبعا كينين اما هل نعال ديراها اما خير قرادها مرحان كان لكن كوي طبعا كلا اخي ورسم هايوان oo ah la fariidina kamida dadka qaar waxay ugu leeyahay way bedeleen ba liyo booliska 12 macalkii cali dheer mise amar reegra ama urmid qaar waxay ugu dhahayaan waa xiran yihiin liyo booliska u xiran yihiin meelahaas ama jigjiga ama waxa la geeyay qorax iyo qabri dahriye meelahaas odayaal baa waxay tageen jigjiga iyo Mustafa Ajir 12 kanin oo liyo booliska ay qafaasheen geeri iyo nool inuu meel ka keeno asaga nimankii buu kan caawa ka hadlayaa kan axmaq ah oo doqonka wuxuu ku leeyahay ayagoo mareexan ay leenayaan Muuse Gumcale iyo Bahgiri ayay u jiijiifeen hoteelada jigjiga uu ka bixinayo mareexan Mustafa Ajir odayaa cayra ayaa hadda u jiifuu ku leeyahay jigjiga oo ma taqaana uu hoteelo lacag ka bixinaya ayagoo cayrkii ay gumaadayaan nimankii Bahgiri ah
مصطفى عيتر مدحوينها كل كشرات صومالي ده أما سيدا عيرك يما رايحانك قاركونا هاد الجنادين صومالي قوليه قارنا هاد الجنادين كل كشرات يو صومالي قلبات وحابا أساقا ملحوين وانيكا مصطفى عيتر عدي درس أه oo inta wax iska laayaan new boolisku ay wax ka qafaraan ama haday rabaan barkado iyo dhul laga qaatay ama laga aasay inay jigjigaas u dacwoodaan waa sax ee khald ma laakiin kan doqonka ahmaqan ahbalkaahu arinta wuxuu ka dhigayaa inuu qald tahay oo musafe wuxuu ku leeyahay maraxaanka soo ceyri ceyrka ceyri asagaba ninkan madaxweyne muxuu ceyri waa shacabka xukuumeed oo dhulka degana dhulkuna asalkiisu Soomaali buu ahaa sana loo degana waligiis ingiriis baa siiyey nimankan etoobiyaanka oo gaalnimo u siiyey iyo kufaarnimo dhulkii saas ahaa oo shalay maanta afartii iyo sideetan sano ka hor ingiriis uu etoobiyaan siiyey dadkii deganaa dhowr kun oo sano ama kun sano ama sideed boqol sano deganaa oo soomaalida ahaa ayuu kala qaybinaya waxaan axmaq ah بهجري أصلا وحو يقان أفر تفو وحو كله بهجري والله بهجري أفر تفو ما بهجري واتضوه تفوري وغاديك كل مكل حيانة واسكبها انكليه وي وغادين كان كلا وغاديك اسكو آبها يهين معنى هو حوي مش ايو بهجري يهين قارنو وابها تنادو oo waa nimankan cawliyahanka iyo nimankan maxamed subeerka bahtanaada la isku dhahaa nimanka bahtanaada iyo bahgirid isku aabo way kulud marka isku daro marka habartood un baa geri koonba ahayd waana toddoba nin ama toddoba jifo afar ma laakiin asagu afartan u sheego bisu ka yaqaana oo maxaad aadan iyo saaq aadan iyo jibriil iyo mataqaan har xamar intaa bisu garanaya asaga laakiin nimankan bahgir waa toddoba nin oo walaalah oo isku aabah oo la dhashay awliyahan iyo maxamed suur bay ku aaban yihiin sida ay qadiyadan marka aad rabto inaad ka hadasho laba qaab baad uga hadli kartaa qaab saddexaad ma jiro kow waa in dhibaatada ay ku hayaan etoobiyaanka sida amxaarada oramada canfarta mishinguliga dadka noocaasa soomaalida ay ku hayaan horta waa inaad ka hadashaa xaalka kililka shanaad iyo soomaali galbeedyes meeshay maanta taagan tahay oo dir dhabana tegey ama ismaaciil cumar gelle ha bixiyo ama qolo kale ha bixise jijigana hadda ay soo degayaan oo guryo ka dhisanayaan oo shaqaale ka noqonayaan amxaaradii iyo oramadii si soomaalida looga bato oo dhulkaba looga qaado marka dambena dagaal ta lagu qaado laga soo kaxeeyo soomaalida caadiga lagu soo celiyo dagaalada city ka socda iyo candhuufa iyo cadayto waa in laga hadlaa kan axmaqa ahbalka doqonka wuxuu ka hadlahayaa reer isaaq buu haaruun iyo u kala saaray reer isaaq iyo cali hadday dagaalamaan ma asagu ma nabadoon ma nabadoon ma taqaan reer isaaq waa ninkan la yidhaahdo magaciisa muxuu ah mustafa muxuu cashar waa madaxweyne soomaali galbeed iyo d s s buu madaxweyne u yahay waxay leeyihiin ugaasiye iyo waxay leeyihiin nabadoonay leeyihiin nimankan la yiraa reesa calina nabadoonkiisuu leeyahay haaruuna nabadoonkiisuu leeyahay ama ugaaskiisay leeyihiin oo hal ugaasa ama laba ugaas oo kale ka oo waxay leeyihiin jifaba calina ugaas buu leeyahay haaruuna ugaas buu leeyahay ugaadeenkuna soomaalida qabiilka ugu ugaasiya badan wey marka laga tago odaygii nur caburiya ugu dambeeyey oo nimankan reer ugaas kala dhaho oo laba boqol oo sano ama laba boqol kun sano ka hor ah ayaa ugu dambeeyey hal ugaas ogaadeen ninkaas ugu dambeeyey wixii ka dambeeyey jifo kasta ogaadeenka ugaas bay leeyihin marka dad ogaadeenku soomaaliya wax ka ugaasi badan male intaas ugaas bay leeyihin jifo kasta ugaas bay iska leedahay marka cali iyo haaruun hadday dagaalaan iyagaa dagaal deeshiyaan iyagaa heshiiyey wax ka quseeya ninkan soomaaliya oo dhan u dhexeeyo oo jijigo fadhiya ma jirto odayaal baa mushaar ku qaato oo jagada haysta oo ama ugaasiya ama nabadoon kuwaasay u taal inay kala celiyaan haddayba jirta wey
waxaa soo haray markaas shilaabaya ka hadlayso iyo qurxi iyo qabri dahare iyo dhinac aan war dheer iyo caabud waq iyo balanbal iyo shilaabo iyo guraceel dadka isla degan oo bahgirid iyo ceyrka iyo bahgirid iyo maraxaankan balanbal degan maraxaankan caabud waq iyo nimankan makaahil oo degan war dheer dadkaasu waa ilmo abtiye ilmeedo wadas wada dhalay kulligood waa dad xilli abaartana cawskii biyo marka yaraadan ku dagaalama markii roob da'ana gabdhaha kala guursada waa dad muslim ah qaala tacaala ina allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dhil qurba dadkan waa qaraabo weyn waa wiliyo abtigiis weyn waa dad la rabo marka arrin dhex marto in kitaabka qur-aanka isu nabiga sallallahu calayhi waali wasalam loogu garqaado laysku soo dhoweeyo in laysku diro oo cugul la kala geliyo oo dagaalama la dhaho oo mataqaanaa iska kaxeeya dhulba idin ka dhacaya mataqaanaa idin barabixinaya waa dad gun ah waa dad argagixisa wuxuusan kala garanayn argagixiso iyo dad deris oho muslim oho walaalah oo abtiyi isku asiidi marka soomaaliya laga hadlayo argagixiso waxaa loo yaqaanaa al-shabaab nimankaasaa soomaali argagixiso u taqaanaa oo dadka qarax ku dila oo dadka laamiga gooya jidgooya dhigta oo gabdhaha dhabar qaracda oo dadka hantida ka dhaca oo wax burburiya oo wax dila kuwaasaa argagixiso soomaalidu bal iyo dambe loo yaqaanaa kan axmaqa oo ahbalka oo maangaabka doqonka wuxuu u yaqaanaa isagu argagixiso cayrka iyo maraaxaanka ilaa caqligiiba intaas ka ah waxa caqligiisa gaaban uu iska da'wan yahay maahane ilmo labaatan jira kama caqli badna sideed toban jira waa teen age weye gebigiisuba caqligiisa maskaxdiisu teen age bay la-agta ninkan bahgerida uu sheegayo hooyadiis waa cayr ama hooyadiis waa maraaxaankan balanbal degan kan muuse gumcaad la ka hadlayo hooyadiis caadoq bay joogtaa ama makaahilba ah ama ismaaciil gumcaadla ibraahimka awowgiis caabudaq buu joogaa kan jooga caabudaq hooyadiis wareer bay joogtaa awowgiis wareer buu joogaa kan cayrka ayeydiis iyo hooyadiis iyo abtigiis shilaabay joogaan ama qoraxay bay joogaan dadku ka hadlaya waxaan maangaabka waa dad noocaas ku dhalay oo ilaa 300-400 oo saysa deganaa oo qof qof isku yaqaana wey hadday afar iska dilaan iyo hadday kayarkaba iska dilaan qaabkay weligood u xaaltami jireen ayaa loo xaaltamaya sidaa awgeed maraxaankuna gun maahan cayrkuna gun maahan bahgiridu gun maahan muuse gumcadluu gun maahan kulligood waa dad muslim oo walaalaa oo ehel oo isdhalay oo isla degan oo geeliyo lood iyo carugu isla daaqaan oo hal celbiya ka wada cabba wey kan oo kaleo marka doqonka maangaabkaana kama hadli karo wuxuusan aqoon buu ka hadlayaa arrimahaas ma yaqaan waxna kama galo kan oo kale waxaas waxba kama galo waxba kama gooyo meel dhow buu ka fiirinaya arrinta marka wuxu hadduu intaa dhan yahay kan oo kale af soomaaliga waxaa lagu dhahaa xera irmanays macnaha naag unbu cunu ka dhali karaa laakiin waxba hadduu baadiye ku noolaana waxba laguma hadlayso kan oo kale ree baadiyuhu xataa su-aal ma weydiiyaan markay ka hor yimaan wa ag maraan oo waxay u yaqaanaan ninkii la oran jiray dhoodaan allahbn xaris cabdulla dhoodan wuxuu oran jiray wuxuu oran jiray muxuu aha ereg uu isticmaali jiray wuxuu ku leeyahay af soomaaliga waxaa loo yaqaanaa buy ninku markuu dheer yahay uu doqonka yahay waxaa la yaqaanaa xaduq gaamuray cabdulla dhoode wuxuu ilaabn xarise xaduq gaamuray ba af soomaliga lagu dhahaa buy xaduq gaamuray marka xaduq gaamuray waxaa la dhahaa buy waa dheer yahay waana xoog weyn yahay dumarka iyo caruurtu la joogaa guryaha markii la arka amuur iyo nuuc iyo xayraxada iyo suuxaanye iyo ayay islaamuhu inta ul weyn soo qaaday u dhiyaan bay dhahaan waxaan dil suuxaanyadan ama maskan dil bay dhahaan ama xayraxadahan ama amuurkan dil mana marka ma caqli badnuu yiri laakiin dharkiisa waa xiran karaa buu yihi waxna looma dirsado waa iska nool yahay un raashinka baa la siiyaa dharkiisana wuu xiran karaa
marka af Soomaaliga waxa lagu dhahay xaad qamur hadda kan waa xaad qamuray oo reey magaalo suwal iyo shaati buu qaba mihmis buu faa'iya laakin aqli ahaan waa ka dhawda sheega Cabdullaahi dhawda Allahu naxariiste waa ka u sheega waa xaad qamuray waa dheer yahay waa laf weyn yahay waa samaran yahay maskax ma jirto aqli ma jiro waa mangaab weyn meesha amxaaro iyo oramo 100 milyan iyo 12 milyan ah ay rabaan inay shidaalkii iyo 8 milyan oo Soomaaliya oo Soomaali galbeed qaataan oo barabaxiyaan oo laayaan oo soo qaxiyaan ayuu wuxuu ku wareegaysanayaa nin bah gariin nacayro abti iyo wiil isku ah nin mareexan iyo nin makaahil oo abti isku ah ma taqaan awoowe mareexan iyo bah gariin abti oo isku bu isku dirahaya ilaa waxa qamuray aqli maskax ma jirto waa iska ciiray 8 buu iska gaaray nooga dhaxba dadka muslimka oo Soomaali nooga dhaxba xad qamuray ogaadeena waxba uguma taalid daroodna waxba uguma taalid Soomaalina waxba uguma taalid islaamna waxba uguma taalid bani aadan waxba uguma taalid xad qas qamuray dhoodan sheegay baa tahayo haduu soo hoydo oo gurigiisa aan gacanta la soo qaban oo sa ka dhumin ayaad bura joogtaa dhulkii Soomaaliya dhan baa maqan ilaa dir dhabe oo ilaa 100 sano Ingiriis ku wareejiyay Itoobiya oo 77 intaas oo kun oo wiil oo Soomaaliya iyo gabdho nooga dhinteen haddaan wali halgankii ku jirnaa saan dhulkanaga Itoobiya uga soo dhacsan lahayn Kenyana ilaa iyo Garissa uga soo dhacsan lahayn imise Garissa ku dilaan Kenyatu xaad qamurayo imise Wajeer 84 ku laayeen nimankii dagoodiye Kenyatu xaggaad ku noolay 1984 markuu maxamed sabar laa gabdhaha ayaan kan isu diran haddaad joojin wadaan gumaadka adigu jeer gumaadaysaan dagoodiye iyada ka Soomaalida xaggaad ku noolay waa 84 xaggee baad joogtay tigreegu imisay laayeen 91 ilaa iyo 2018 intuu abay qabsaday imisa Soomaaliya ayay dileen ama dir dhabe ku dileen ama jigjiga ku dileen ama shilaabo ku dileen ama qorax ku dileen ama dhar ku dileen ama xamar gudaheeda ku dileen xaad qamurayo xaggeed ku noolay labadii gudoodii markay galiyeen xamar oo masaajida kabaha la galiyeen oo ku kaasayeen Itoobiyaanka iyo Tigreeg oo dadka la yinayeen xaggeed ku noolay xaad qamurayo iyaga Tigreeg iyo Chachus oo ahayd markaa miya Soomaaliya Chachuses haddana ugu Chachusnimada ku leexsan Soomaalida bisha lagu siiyo xoogaa ma taqaana dollar ah saa Soomaaliya u Chachuso isugu dhex dartaa ayaga oo isku qabasiisay jilib jilib nooga dhexbax shacabka anaga muslimka oo wiili abtigiisa wiili ayidiisa wiili habriibtiisa wiili yadigiisa nooga dhexbax aqlina xaad qamuray baad ka tahay dadnimana ninka madaxweynihii dadka 8 milyan madaxweyne ahaa ka dhigahay inuu ogaadeen kelimo madaxweynuhu yahay asagana nasabkiisii caayaya inaad xaad qamuray tahay intaasaa cadeyn kugu filan shacabka Soomaalida xaad qamuray jawaabtiisii intaasaan ku joojinahayaa kor ha looga baxo shacabka Soomaalida kor ha looga baxo Chinese-kii ayaa Taiwan u dagaalamay inuu soo ceshado oo 2 bilyan ku dhow baa dad u baahan Ruushkii baa rabo Soofiyeedkiisii 22 wadan oo ka burburay inuu dib u soo ceshado oon xataa isku diin ahayn isku qumiyad ahayn oo ka raba xoog iyo cudud u qaata neeto u qalanta inuu samaysto Chinese kiiba carabihii ku shirsanaya Sacuudiga si uu shidaal iyo dhaqaale uga helo oo dadkiisu ay shaqo uga helaan caraba iyo Sacuudiga Chinese kiiba Sacuudiga shaxadaya si shidaalka loo gato lacagtiisa yanka oo rabo inay noqoto petrol yan
إن لعقت أدونك أو شدالك وحلوك على جذميو ماشي دولار كتهاي تشاينيز كوحر دولار كنتو ماشي كسارو لعقتي سيوانك وحلوك على جتا عالمك سعودي جنا وحر ربعين يروح شدالك أنا بس إيجي يبسو سي لعقتي يوانك أيقول نقطه لعقت شدالك أدونك ووقته اللي سعودي أدونك وو شدال بضم سياسة دقاليها أدونك يجيب بوليتيكالكي يبني آدمكي السياسة دي نور بأخرى بها دقالة عصب يدد عصب يقول عصب أنا جي لوك أنا جي إنجليزية إثيوبيان أيوه هو نوغشا كينا يا جرعال يو يا إنت ورا حايسة شلابو يو عوق إنت ورا يرمح حايسة يو بلنبل يا إنت شلابو ورا حايسة كان حاقو جا موريجا ودد كان نيجي قف بقف قباسين يا يو ولي أبتدي إسكو درهاجا عالم كينا هركاسو مريجا روش ما كده قال لهم إلى إفر إلى فبراير لباتين لبو لباتين لباتين لبو لباتين أفرت فبراير إلى سعدان أي يكرن وحبا بيني يا كنت المليون وحبا بيني يا ميت أي وصل لوانس وأنا إلى درس هير كاسة عالم كي مرة يا أرد قال يا تركي يبر هالسنة يحولهم مسلمين وصمايستو سوني ما كان رجال باديو يا هير برجع مركز كاشران قوات صدحات واسكعي لسسون نقضه ايا تركيا عالم كمسلم كوريقي ميت كان حاضر قام مري اردن قام وكوية وشيس مركز في رسو اردن قام باير سيديتن كيبو كسعضة مركز وكوده وريقي سنة يا بهقري يوم وسقم عليو مريحان ايو متاقان عير بكوده وريقي سنة اللي هو حاضر قام مريو سيديتن ويتر عقلي وسكابا نواتين ايش مسك حديثي كر وباحا مركز adinka soomaalida caalamka la qabsada 22 caalamku caalam buu maraya ma marayo jife jife iyo reebal ma maraya caalam buu maraya muslim gaal buu maraya reer galbeed iyo reer bari buu maraya afrikaan iyo wuxuu maraya iyo ma taqaana yar amerikaan yurub iyo afrikaan buu maraya eeshiyaan iyo afrikaan buu maraya qaarada lagu xisaabtamayo caalam baa lagu xisaabtamayo haa u gaamuray baa inta facebook ahdoo bano soo fareysto بو أنا جي ويلي أبتدي أسكت درجة. هذا الهندل وأنا جي أوجي الله ونحرسته وموسكم عليه. أنا جان عبد الرشاع علشي محمد أوجي وي ولا موسكم عليه. هذا الهندل الله ونحرسته. أنا جي بو حور ربا أوجي هذا الهندل يأبتدي أشى أو نول أو إلما الهندلة بو حور ربا أو موسكم على الله إنه أنا جي عبد الرشيد إنه علو يقدر يقو. بروح أنا حاضر جاموري عن طقنك. شعبك الصومالي أدي أدب أمه سنتين حلا إلى ليو إسلام لماذا حلا إلى ليو صومال لماذا حلا إلى ليو درس لماذا حلا إلى ليو وضع على شرع حاضر جامورية دقم مدن وركو وقشنك على ودرو أدي أدب أمه سنتين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والسلام عليكم.